السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلان تونا سن كنا سر دواد برنامج كايد كل وداعنا شيء كوي ينك حساب بدن بول وتي كونفور هندي محاك عصب فضلا داود عندي أتي صاحب نو عصب دنا الكان سبسكرايب نوصر صاحب بدأ جوكت دنا وحير مقال كنا لا جري وانا كم سنتي وانا جانو موجسين وحمرك كوات كوب لا وانا فيلم هذا أو تي تي لو صف الصحة تدبات كان في استد الدولي كوي عن داونا أتي أتر ذاك الدجن كان عصي قد صاحب من فيرين دونا أو شبكة ذاك الدون أنك عصي كونفور هندي soo daabacay marka kowaad aan ku bilaabnay filmka lagu magacaabo Krishna Vrindari Vihari oo dabcan maanta OTT lagu safsaxay bartamihii bisha September soo baxay ayaan eegayna mashruucaan tiyaatarada isaga degay ganacsigiisa filmkan dabcan hoggaamiye uu ka yahay Naga Shroya saaxiibada qiimaha badan wiilkan bandhigiisa fariinta dabcan familiyara aad iyo aad loo amaanay wuxuuna ka mid yahay filmada aan sugaayo saadadta mashruuca markii aan tiyaatarka fiirino dulweynaha lagu wuxuu ka soo xariyay 6.65 karoor ganacsigiisa guudna World War Gross dibad indal wuxuu soo xariyay ku dhawaad 9 karoor Krishna Vindari Vihari qoliyaha cadaradaha qaybaha saami ahaan waxay ka helen ku dhawaad 5 karoor ay ka helen filimkan 8500 recovery lacagtiisa soo celiyay maadaama lagu iibsaday 5.6 karoor waxay ka dhigantay saaxiibada qiimaha badan 6 la kaliyo lumiye saadarte markuu wuxuu noqday film average ah oo guuleysta ayuu noqday Krishna Vindari Vihari oo culayska dajin wiilka lagu magacaabo Naga Shroya wiilkan average ma dhaafo wuxuu u baahan lahaa hal film oo kala kacoo hiid ah balse wiilim uu sahlan laakiin dhawaanan average xataa qofkii helo yusan iska sheegay waa marka filmkan waa film guuleystay afalaad ka saacan ugu soo foolna waa daawan doonaa inaa kala bimbisaara aan soo qaadana filmkan soo baxay 5 bishii agoost ilaa iminka aan sugeynay caawa gelinka dambe lagu soo fasixi doonaa dhankaasi OTT ga gaar ahaan barta loo yaqaan Z5 koilaatanka bisha markay isku bedesho sidoo kale dabcan waxaan sugi doonaa 4 saac ugu soo foolan 48 hours in filmkan af Soomaali laga soo dhigo hadaba mashruucaan uu ku xadakay Kalyan Ram oo double blockbuster ka noqday ganacsigiisa xirmay ayaan fiirnaa dabcan si jabtarkiisa u soo xirna bimbisaara filimkan saaxiibada qiimaha dulweynaha lagu wuxuu ka soo xareey sida uu diiwaan gashan asigoo 10 maalmood ka badan 6 maalmood saarnay ku dhawaad 10.4 karoor ka soo xareey sidoo kale qoliyaha cadaradaha qaybaha saami ahaan waxa ka helan 33 karoor ganacsigiisa guud World War Gross dibad idal wuxuu soo xareey 65 karoor bar ayuu soo xareey bimbisaara qoliyaha cadaradaha qaybaha saami ahaan waxa ka helan 38 karoor filimkan wuxuu noqday double blockbuster maadaama lagu iibsaday kaliya sida diiwaan gashan 16 karoor waxay ka dhigantay 22 karoor faa'iido ayaa laga helay mashruucaan Kalyan Ram hoggaamiye ka yahay sidoo kale ogaada bimbisaara qayb labaad ayuu yeelan doonaa marka asagan jabtay filimkan waa iska xirnay tiyaatarkan wuu ka degay natiijadiisu waa ogaanay asagoo af Soomaali lagu dhaw ayaan daawan doonaa waxaan markan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Okay Okay Jivatham oo sharwananda hoggaamiye ka asagana dabcan tiyaatarada isaga degay hiid ayuu u noqday wiilkan filimkiisa sidoo kale dabcan todobaadkan gudihiisa lagu soo fasaxayaa internetka waan daawan doonaa asagoo af Soomaali ah sidaa darteed filimkan hiid ka noqday dulweynaha lagu wuxuu ka soo xareeyay 11.6 karoor ama ku dhawaad 12 karoor ka soo xareeyay qoliyaha cadaradaha qaybaha saami ahaan waxay ka helan 7 karoor ganacsigiisa guud World War Gross wuxuu keenay filimkan 26 karoor qoliyaha cadaradaha qaybaha saami ahaan waxay ka helan 11 karoor Okay Okay Jivatham ogaada waxaa markii hore dabcan lagu iibsaday 8 karoor saadarte marka ku dhawaad 3 karoor faa'iido laga helay kani wuxuu noqday marka super hit ay noqday hit xitaa uu ka dalacay Okay Okay Jivatham lacagtii lagu iibsaday caawisay iyo fariintiisa familiyaraha oo aad iyo aad loo amaanay 3 filmna sugeen inaa OTT ka daawana maalmahan ugu safool leh ayaan jabtarkooda iska xirnay ganacsi ahaan bal markaana soo qaadana filimada tiyaatarka degan OTT aan ka daawan laba film oo dabcan iska ag dhawaan amsku waqti la saaray Kartagiya 2 iyo Sita Ram ayagana ganacsigooda uu soo xirmay World War Gross Kartagiya 2 markii aan fiirnay xitaa OTT laga daawaday laakiin filimkan asaga af Soomaali wali ma aan daawan shirkadaha qaar koodna ma isoo turjumin sababtoo ah tafaafulka hindiga ku badan hinduuga ku badan qaar koodna way turjumeen saadarteena qalis daarta filimkiisa qayb labaad waa Kartagiya wuxuu sameeyay qaybta koowaad 2014 blockbuster noqday Kartagiya 2 wuxuu noqday filimki ugu horeeyay wiilkan hoggaamiye ka yahay oo 100 karoor gaaro saadarta dulweynaha lagu kali wuxuu ka soo xariyay 10.6 karoor qoliyaha cadaradaha qaybaha saami ahaan waxay ka helen ku dhawaad 33 karoor bar inaa kale markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal World War Gross filimkan wuxuu gaaray 121 karoor bar waa Kartagiya 2 qoliyaha cadaradaha qaybaha saami ahaan waxay ka helen 18 karoor bar macaash waaliya laga helay filimkan lagu iibsaday 13 karoor almost 45 karoor ilaa dabcan 46 karoor inta u dhaxeysa faa'iida laga helay profit ayaan ka hadleynaa wuxuu noqday historical quadruple blockbuster afar lab ayuu noqday blockbuster sida haatan u diiwaan gashan Kartagiya 2 oo hinduuga cirka sare galiyeen inaa kala Sita Ram oo isku dhaceen oo asigana soo baxay dabcan todobaadkii labaad ee waxaan soo qaadan karnaa Agosto oo dabcan hoggaamiye uu ka yahay superstarka la wada jecel yahay Dalquur Salmaan filimkan waa Telugu laakiin wiilkan waa Malayalam sidaa darteed mashruuca markii aan fiirnay asigana aan daawanay OTT lagu safsaxay oo sheekadiisa ka helnay dulweynaha Telugu wuxuu ka soo xareeyay ku dhawaad 42 karoor
qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka helaan 23 crore. Sidoo kale Sita Ram ganacsigiisa guud World War Garrosne saaxiibada qiimaha badan 98 crore ku istaagay. Meelaha qaarkood xitaa waxaa u qoran 100 crore uu gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka helaan 47 crore. Filim lagu iibsaday 17 crore oo dabcan 47 crore dib u soo celisho waxay ka dhigantaa olmasti 30 crore faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday sensational double blockbuster, asigana wuxuu noqday labalaab ayuu blockbuster noqday. Saa darteed marka bishii Agosto waa bishii dabcan ugu taariikhsanee fankata lagu soo martay. Bimbisaara iyo Kartagiyato iyo Sita Ram blockbuster ay garaaceen. Qolyaha cajaladaha qaybiyaanna waxay ka helaan macaash waalle ayay ka helaan. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan gabadha lagu magacaa Katrina Kaif waxay leedahay guurka aan dabcan guursaday oo nolosha aan la wadaag Vicky Gushal. Waxaan ku helay xasilooni, deganaan iyo farxad. Waxay tiraahdeen hore waxaan usoo sameeyay xiriiro kala duwan laakiin ma sheegay shaqsiyaadka la soo wadaagtay. Waan ka warqabnaa waa Salmaan Khan iyo Ranbir Kapoor. Waxay tiraahdeen kuwaas xasilooni ma aanan keenin, laakiin ugu dambeyntii waxay tiraahdeen midkii aan nolosha la wadaagay December 2021 ayaan ku xasilay. Hadda waxay tiraahdeen farxaddan haysta dabcan kaal iska arag waay. Waxay dhahdeen wax kasta waa ay dhameystiran yihiin. Sidoo kale la gabadhan shaqo ahaan waxay tiraahdeen waxaan ku kalsoonahay filimkayga Von Food oo la daawan doona 4 December in dabcan daawadayaasha ay keeni doonaan. Marka Katrina Kaif waxay tiraahdeen shaqo ahaan waa xasilnay, laakiin waxaan u baahnaa ay ka dhawaajisay qof nolosha aan la wadaago, lamaana dhab aan helo. Taasina dabcan waa xaqiiqo maadaama gabadhan haatan nolosha shay dabcan stable tahay. Waxayna ku faanaysaa in Vicky Gushal uu noqdo shaqsigii saxda ahay ee ka saaray culays kastoo haystay iyo fashilada ay kala soo kulantay xilardii hore. Waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka filimka lagu magaca Ram Situ Akshay Kumar hogaamiyekay waxaa la horgeeyey guddiga filimada faafraya mashruucan. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan waxaa la siiyey US certificate, shahaadada loo yaqaan Universal Certificate. Waxay ka dhigantay qof kasta daawan karo Ram Situ oo la daawan doono maalmaha lagu soo foole, ama dabcan waxaa la daawan doonaa 25 bishan Oktoobar festada diwaali ayaa la daawan doonaa. Filimkan Akshay Kumar keligiis hogaamiye kama ahane, waxaa ku weliso Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale dabcan waxaa ku weliya Satya Dev iyo gabadha lagu magaca Nushrat Baruja. Kumar wuxuu ka mid yahay soo saarayaasha wuxuu ku farxay guddiga filimada faafreebaan xitaa inaysan muuqaal ka jirin. Qof kastaa daawan kara, caruurta xitaa way daawan karaan, laakiin qofkii da'diisa ka yartay 12 sano waa inuu la socdaa qof mas-uul ah. Mashruucan xoogaa tafaafulkiin duugana kama marno, maadaama Akshay Kumar uu ku matalaa qof baaraya taariikhii hore, gaar ahaanna uu raadinaya Ram Situ oo ka mid ah asnaamta hinduuga caabudan ayuu odaga baadi goob ugu jiraa. Saa darteed mar Kumar wuxuu aaminsan yahay hinduuga filimka inay soo dhaweyn doonaan. Mashruucan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, haatan tigidkiisa hormariska si fiican ayaa loo iibsanaa markii la barbardhigo filimka Thank God, laakiin maanta waa iska bilow. Maalmahan ugu soo foola tigidka hormariska sida loo iibsado ayaa dabcan lagu xugmin doonaa labadan filim, Thank Godna Ajay Devgan hogaamiyay. Markaan usoo laabano dulucda dabcan, muhiimadda maxay tahay Ram Situ waqti ahaan muxuu soconaa? Waqti ahaan waxaa leeyahay wuxuu filimkan wuxuu qeybkii Akshay Kumar aflaanta dhowaanaha uu sameeyey ee ugu taamka yar, sababtoo filimkan waxaa leeyahay wuxuu soconaa daawadaashka wada sida ofishaalka shaac laga qaaday 2 saac iyo dabcan 24 daqiiqo ayuu soconaa. Akshay Kumar tiimkiisa filimkan way faafreebeen 144 daqiiqana waxay kaga dhigeen in dabcan daawadaasha ku ceshan karaan, maadaama lagu guda jiro fasaxa festada dabcan diwaali lagu guda jiro. Waxay rabaan time fara badan daawadaashana iska qaadanin, waana sababta looga dhigay 2 saac 25 daqiiqo. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magaca Vidya oo Front Dhowaan hogaamiyekay Kiritosanon ee ku welisa Goosgooska laga soo bandhigay wuxuu la imaaday blockbuster response kadib markii 48 saac ugu horeysa filimkan 6 milyan oo views uu ka sameeyey baraha bulshada iyo meelaha kala duwan laga daawaday. Waxaa laga helay cabsida uu leeyahay aaladda VFX-ka qaabka lagu tagayay. Wuxuu u ekaaday filim Hollywood oo kaleeto. YouTube wuxuu ka sameeyey in ka badan 20 milyan oo views uu ka sameeyey, laakiin dhammaan meelaha kala duwan networked ama shabakadaha kala duwan laga daawado social media markii lagu daro ayuu 6 milyan oo views uu gaaray. Directorka lagu magacaabo Amar Koshog wuxuu leeyahay innaba caadi ma aha saameynta filimkeena uu la imaaday, wuxuuna dabcan ammaanay tiimka VFX kala shaqeeyaan. Waa shirkad caalami ah oo Hollywood laga leeyahay, International Studio Sameen loo yaqaano NBC. Kadaana waxay tayaysadhanka aaradda VFX ku tayaysa filimada ay ka mid yihiin Top Gun Maverick oo kale The Jungle Book, The Lion King, Godzilla vs King Kong. Saa darteed marka Vidya waxaa u harag baxday shirkadan caanka NBC oo aaladda VFX ka tayanta filimada aan lagu gaarin Faruun Dhowaan qaabka laga dhigayo, bahalada la adeegsanaa Wolviga, wax kasta reality loo malaya. Darteed mashruuca lama sugi kara 19 November bisha nagu soo fool la daawan doono. Luqadaha Hindi, Tamil iyo Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Saa darteed waxay ka dhigantay marka Vidya hadal Hindi sancilka sare mareysa, qaabka loo sameeyey farsamo ahaanna waa la ammaanay. Waxaan rajaynaynaa marka Faruun Dhowaan Kiritosanon filimkooda inuu tiyaatarada qabsan doono. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii koonfur Hindi maxaa ka cusub, intaas aan ku soo idleynaynaa. Fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, dinaalkan subscribe ino saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.